قدوميها كوميشا كدورشوي كسومالي لان ابتقاتر ايما ورسمي ايا لبدا حسبي اي كلمية ايا وطالي كو ايدي اي انا اسميين اولا السياسات حلي لغو جيرو قادة شادا كار كارعود بحنتا وحانو قدوميو شاقي ان اولا لها سياسات لبدا حسبي كسميين قبل كتقدير ازاقو شاقي شارعيقي ايا ندامكي ارهتاني لوردقي انا كتونتين لبدا حسبي وحانو هالكن انكو كفايدي سنين او مرينينا ميديها صدح ده حسب قرن إن لوا حسب قرن أو كم إذا صدح ده حسب قرن أي كوحد قدبين حير كي هبدقن كا أو سبرة إلى أي وجبين مر كي مريين قبل كتوك دير قدبدي جبين أو كلا قدبدي أي نكوه شيني حير كي هبدقن كا أنشا حسب يدا كار قيبين تا قدبدا صون أركينو إن لجبيو سبرة إلى لو جبيي oo kala ah qodobka saddexaad qodobka lixaad qodobka toddobaad firqadiisa saddex iyo tobnaad iyo firqadiisa afar iyo tobnaadba in labada xisbi ee kulmiye iyo wadani si bareera u baalmareen anshaxaa ay komishanka la saxeexdeen taana waxaanu ka soo saari doonaa go-aan cad waxaanan ku soo gudbin doonaa aan u gudbin doonaa labada xisbiba go-aan cad oo adag oo ah jibinta ay mutaysteen khuseeya goobta guddoomiyuhu arrintaasi ka sheegay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka labada xisbi ee guddoomiyuhu eedeeyey wadani iyo kulmiye ayaa arrintani sida ay u arkaan ka hadlay court of conduct-kana haddii la nooga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan diyaar baanu nahay wixii commission lagu xukumay inaan qaadano waxaanu jecelnahay shuruucda qaranka loo wada hogaansamo haddii aan xisbi xaakimka ii kulmiyey wixii halkaa ka yimidna garowsho iyaga waa ka bixinaynaa waxaanu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaarsiin doonaa wakiil kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaala iyo doorashooyinka qaranka kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaanu runtii halka lagu gudbinaynaa wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa intaa kadib cabdinaasir qodax ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga u cid ayaa si weyn ugu sacabatumay eedda guddoomiyaha guddiga doorashooyinku u jeediyey xisbiyada wadani iyo kulmiye ku hambalyeynaya go-aanka ay komishanku qaateen muxuu ahaayey xeerka berigidhooda anshaxan kala seexanay go-aanka hadda ay ka soo saareen iyagana waan ku hambalyeynaynaa go-aankooda inoona sugina haddii lalaha xisaabtana waxaan u guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro Badri Koosaar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.